daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo daawararkii ugu dambeeyey. Kadib markii Antebi Nasakay hadal ka soo yeeray madaxweynaha lafta gareen isla markaasina ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo taraya canaanta iyo isla markaasina jawaabyo culus loo jeedinaya. Hase ahaatee hadalkii ka soo yeeray nin lagu magacaabo lafta gareen ayaa iminka waxaa isku bedelay qabiil. Hase ahaatee xildhibaano ka soo jeeda beesha Habargeed isla markaasina reer Galkacyo reer Mudug ah ayaa waxay u jawaabeen madaxweynahaas isla markaasina ku sheegay haddii aad meeshaas qabiil ka dhigtay dadkii lagu xasuuqa Galkacyo iminkana dadka shabaabka ah ee reer Baydhabo isla markaasina isqarxinaya ama raxaweynka ah haddii ay arrintaas dhacdabo xilkeeda adiga ayaa qaadanaya, mas-uuliyadeeda adiga ayaa qaadanayo. Hase ahaatee xildhibaan mahadsanaad oo marnaba aan gambanin ayaa markaan usoo jawaabay isla markaasina si cad u sheegay baashana ka dhigay qabiil. Hase ahaatee xildhibaan mahadsanaad ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen si dadban ugu weeraray siyaasiinta ka soo jeeda beesha Habargidir ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina dadkii reer Baydhabo ee lagu xasuuqay Galkacyo isla markaasina ay ahaayeen dad ku heyb. Hase ahaatee muusan ku dhawaaqin madaxweynaha ayaa dhahay oo keliya dadkaasi dad ku heyb ayaa iminka mucaaradaya. Hase ahaatee mahadsanaad oo aan gamban ayaa bannaanka soo dhigay qabiilka. Lafta gareen oo ka hadlay Baydhabo ayaa yidhi siyaasiyiinta mucaaradka iyo oo aan imaan Baydhabo ayay been ka sheegaan, waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay inay dowladda ku xumeeyaan. Waxaa ku jira dadkaas kuwa kasoo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed ah oo reer Koonfur Galbeed ah gaar ahaan Galkacyo mana ahan oo yidhi kuwa xishoonaya. Hase ahaatee inay isdaba qabtaan xildhibaan mahadsanaad ayaa qoraalka hadalkaasi jawaab uu ahaa soo dhigay bartiisa Twitterka bartiisa Facebook kuna yidhi waxaa dhegaystay khudbadii xalay magaalada Baydhabo uu ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen uuna leeyahay reer Galmudug ayaa xasuuq noo geystay isaga oo tusaale u soo qaatay dhacdadii Galkacyo ka dhacday dhowr bilood ka hor. Hase ahaatee waxa uu intaasi ku daray madaxweyne lafta gareen mooryaaniinta Galkacyo dadka ku laayay ee dhammaanteen aan ka wada dhiidhinay ee ehelnimo islaamnimo iyo soomaalinimo ahna aan uga falcelinay ayuu yidhi haddii maanta uu nagu eedeynayo uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen waa nasiib darro aad u weyn gafna ku ah dadka aniga aan ka dhashay islamarkaasina beesha Habargidir ayuu ula jeedaa. Waxaan ku sheegayaa ayuu yidhi madaxweynow haddii mooryaanka Galkacyo dadka ku laayay qabiil ahaan aad noo xijinayso adiga midka Al-Shabaab ah ee maalin walba dadkeena ku xasuuqaya magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiin ee mas-uuliyadda adiguna qaado ayuu yidhi xildhibaan mahadsanaad. Taas oo ula jeedo dhallinyarada inta badan isqarxisa ee ururka Al-Shabaab ayaa inta badan markii ay shabaab soo tabiyaan qabiilada ay kasoo jeedaan ayaa 80% 70% waxa ay yihiin dad reer Baydhabo islamarkaasina beelweyn madaxweynaha ayaa iminka waxa uu leeyahay dadka isqarxinaya ee shacabka reer Muqdisho laaynaya haddaba mas-uuliyadooda adiga qaado. Bahasha aad ayay u xumaatay iminka ayaa la leeyahay dad badan ayaa soo baxay islamarkaasina hadalkii madaxweynaha naqtaniyo. Ugu dambeyntii madaxweyne lafta gareen waxaa ku leeyahay mooryaanka iyo Al-Shabaab dhiigga cabka ah isku qaanad ayay ku jiraan eeyaan la qabiilaynin ama qolo waliba midka ku abtirsada xumaantiisa ha qaado ayuu yidhi. Hase ahaatee arrintani ayaa si weyn dad badan ugu xumaaday islamarkaasina iminka waxaan arkayay xildhibaano reer Koonfur Galbeed islamarkaasina naqdinaya xildhibaan mahadsanaad islamarkaasina jawaab cad siinaya. Hase ahaatee dibdaba ayaa kasoo tabin doonaa isqabqabsiga hadalkii kasoo yeeray madaxweyne lafta gareen. Fadlan nala joogo. Dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku hadlay howlaha dhismaha Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb isagoo ka digay in doorashadaasi qalalaaso keento ay ka dhacdo Galmudug. Waare madaxweyne Waare ayaa sheegay in waqti badan ay qaadatay maamul loo dhan yahay oo laga dhuso deegaanada Galmudug hase yeeshee muhiimad tahay in la dhiso doorasho loo dhan yahay oo aan dhibaato ka dhalan karin oo yidhi la musuqmaasuqin islamarkaasina si cadaalad dadku wax loogu qaybiyo. Maamulka nala dariska ah ee Galmudug dhismihiisa foosha ah ayaan ku daahday waxa uu yidhi tusaale Koonfur Galbeed u qaata uu yidhi waxaa la leeyahay dowlad halkaasi ayaysan ka dhicin doorasho qalalaaso ka dhasho ama ka dhasho oo la isku fahmi waayo ayuu yidhi madaxweyne Waare. Ugu dambeyntii madaxweyne Waare waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in maamul goboleedka wada shaqaynta la leh Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo kale uu u noqdo maamul loo dhan yahay Galmudug loona dhiso si uu u dareemo dowladnimada ayuu yidhi.
hadalkan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ku sheegay munaasabadii loo dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo lagu qabtay Baydhabo. Hase ahaatee, muhiimadda ugu weynaa waxa ay tahay inuu dowlad goboleedka diris la ah Hirshabeelle inay ka dhacdo doorasho xalaal isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeyso, ayuu yidhi. Haddii aan qodobkaasi ugu wareegnay dhinaca kale, waa isla galmudug jadwalkii doorashada galmudug ayaa iminka lasoo shaaciyey, taasi oo noqonaysa si qaab farsamaysan u dhici doonta. Guddiga farsamada maamul u dhisidda galmudug ayaa soo saaray jadwalka cusub oo ku saabsan doorashada maamulkaasi galmudug. Waxaa la leeyahay warqad ka soo baxday shalay ayaa lagu yidhi guddiga farsamada iyo maamul u dhisidda dowlad goboleedka galmudug oo ka duulaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday isla markaana garwaaqsaday baahida loo qabo yegleelidda baarlamaan labaad ee galmudug iyo guud ahaanba hoggaanka galmudug sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soo saaray ama guddiga uu soo saaray jadwalka guud ee doorashada ee guddigaasi ayaa la yidhi howl shaqo xaqiijinta odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafaadka 19 Diseembar ilaa 23 Diseembar ayaa la yidhi inay soo xulaan. Qodobka labaad, soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee waxaa la yidhi maamulkaasi 24 Diseembar ilaa 30 Diseembar ayaa la yidhi. Qodobka saddexaad, howlgelinta iyo dhaarinta golaha wakiilada maamulkaasi galmudug 31 Diseembar ayay dhacaysaa taasi. Qodobka afaraad, doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada January 4-teeda islamarkaasina ah sanadka cusub ee 2020-ka ayay dhacaysaa. Qodobka shanaad, doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 9 January 2020-ka ayay dhacaysaa. Hase ahaatee, intaasi ayaa loogu talagalay jadwalka cusub maadaama kii hore la beddelay isla markaasina kan ay tahay midda rasmiga ah ee halkaasi ka socon doonto. Hase ahaatee, guddiga farsamada iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka galmudug ayaa arrintaasi sii faahfaahisay. Dhinaca kale, beesha caalamka oo amar 11 qodob ah dul dhigtay doorashada Soomaaliya ee 2020-ka ee madaxweyne farmaajo uu doonayo, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2020-ka iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in doorashadu noqoto mid wax ku ool ah oo ku dhacdo waqti loogu talagalay isla markaasina si xor ah u dhacdo. Qoraalkan oo dad badan ay ku macneeyeen mid lagu amrayo dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ku sheegeen in ay qasab tahay in la xaqiijiyo inaan wax muddo kordhin ah loo sameynin baarlamaanka iyo xukuumadda, ayaa la yidhi. Xubnaha saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo bandhigeen qoraalkooda 11 qodob oo ku dalbadeen in laga helo hannaanka doorasho ee 2020-ka, waxa ayna yiraahdeen si waafaqsan ballanqaadyadii ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya, waxay saaxiibada booriyaan in hannaanka doorasho mustaqbalka uu noqdo mid. Qodobka koowaad, dhowrista dastuurka, ayay dhaheen. Haddaba 11 qodob ayaan daawadayaal soo gudbinaynaa. 11 qodob ayaa waxaa ka mid ah qodobka koowaad, dhowrista dastuurka, in lagu amray dowladda federaalka Soomaaliya inay dastuurka hagaajiso. Labo, xaqiijinta dhammaan doorashooyinka federaalka lagu qabto waqtigooda oo dhammaan 2020-ka iyo horaanta 2020-ka iyada oo aan muddo kordhin loo sameynin baarlamaanka ama xukuumadda, ayaa la yidhi. Saddex, xaqiijinaya in dhammaan bulshooyinka Soomaalida ay helaan metelaad cadaalad ah, taasi oo la leeyahay qabiil kasta ama beel kasta oo Soomaali degan waa inay cadaalad heshaa. Afar, siinaya dadka Soomaaliyeed fursad ay wakiilada matalaya ugu doortaan hab qof iyo cod ah. Shan, ku daryada kaalinta xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka, taasi oo loola jeedo in xisbiyo badan ay jiraan isla markaasina doorashada lagu daro. Lix, dhammaanad qaadaya in haweenka 30% ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo la leeyahay 30% gabi ahaanba haweenka Soomaaliyeed inay ku lahaadaan baarlamaanka. Todoba, xaqiijinaya ka qaybgalka ugu ballaaran uguna macquulsan oo ay ku jiraan dadka gudaha dalka ku barakacay, ayaa la yidhi. Taasi oo loola jeedo dadka gudaha ku barakacay waa inay ugu yaraanba xataa ka qaybgalaan doorashooyinka. Sideed, haysta taageerada dhammaan saamilayda siyaasadda dalka. Sagaal, doorasho loo qaban karo si hufan oo nabad ah oo soo jiida karta taageerada dhaqaale ee loo fidiyo qodobadan, ayaa la yidhi.
toban natiijada ka dhaqata noqota natiijada ka dhacda halkaasi noqota doorashada hogaamiye shaaciya haysta iyo mid kalaba 11 ilaalinaya muddo xileedka guddiga madaxweynaha ee doorashooyinka qaranka saaxiibada caalamka ayaa ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka inay ka hor dhammaadaan 2019 meel mariyaan sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada ayaa layidhi saaxiibada caalamka ee soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay dowladda soomaaliya ka taageerto dowladda wanaag ah iyo taabagelinta dhammaan qodobada kor ku xusan ayaa layidhi bayaankan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Amisom, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, Egypt, Italia, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Qaramada Midoobay iyo dawladda Mareykanka. Hase ahaatee intaasi ayaa ku midowsan ama saaxiibo gaar la ah dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay taasi haddii aad fiirisid noqodob waxaa ku jiray oo ah in qof iyo cod halkaasi ay sameysa taasi oo madaxweyne farmaajo la leeyahay waxa uu doonayaa hal qof iyo hal cod inay dalka ka dhacdo taasi oo dad badan ay diideen oo ah xilligeedii lama joogo islamarkaasina dowladda diyaar uma noqonin waxaana macquul ah dad lasoo kireeyey basas lagu soo qaaday in hal meel la keeno la dhaha kadibna codeeya oo la dhaha waxay mateleen shacabka soomaaliyeed oo idil taasi oo madaxweyne farmaajo ku shubanaya ayaa la yiri hase ahaatee wixii wareeg ka soo baxa oo mucaaradka ka soo jawaabaan ayaa la arki doonaa mucaaradka ayaa markii ay arkaan taageero yar oo dowladda la siinayo inay ayagana macwiisyahaas soo furtaan halkan iyo daawanaysa waa calan sida fadlan nala joog